الحين وين دراولين تشير كوفر قلبت كشجع يو قول الله دبوس هسي بري جروب توبي دو وين بعد تدري ما هنا إن مدير ميلر هاي قول الله دون كشجع يعني نبشل دون هرتمن إن جي سي داي ونو شفاي ناي سبراني حتنا إن يسوبي ميلر هاي ونو شنباور أنا لانكيب dad badan baa warka saaran madii uu nuseeni meelaray muddo farsaa imigna ma seeni ilaa meelaray waa baryaw lanka kor lan dhaga kor ma leenan eray dulmo idnan in suubi waa gabo baryina meelaray sheen lan walba bay dhaw deegaanka lamada gobol ee bay bukool yaalka etiopiyaanka ee tiin wax yeelo oo daciifnama eedna oo macna bilaadanimada iyo shucuurta bilaadanimada eedna dhaaw aanay suubi walaa eedin oo qaranka anana isku sheega unay suubi qaasatan degmada matabaqna ruugan wal un hor hana marina ma wal un hor aragnayn aan hayn waxyeelaha oo ka jir xumeen aan nisuubi way sii dhiidayhin bilaan iyo magal badan oo meel raay saalashal duunka gudubeen gurweel hoobo seedan abdabaliyal in bilaan oo masaakin ati ka sid unu gudaytuum ina aad dhalooda gabar waaye wadaado waayele dhibaatoas laha kasuubi abdabaliyal ka shibay saldhig laha ka haraysadi alaa qofna madax furasho laha ka dhigi daraawalkii oo kontroolkii matabaan dubanka nagadiina meel raay in madax furasho la kusuubiyay la jirdilay la dhibaatay in dhulka hiri dhibaato badan oo bahdile soomaalinimo ataa etiopiyaanna nin kusuubin nanay suubi tan kale maad madii uu waraysanay may maane ka jara shabaab shabaab ah lamba ma la jaro mayna nin suubi baaris malna marsiyo lanki shara qabo mise damiin laho am systemka wadanka ka shaqeeyo mise amniga wali qusay midiidiniini may soomaali mihiin mayna nin naga meel raay gobolada bay bukool ma ka jaran gayno kuwana neer meel raay ilmo etiopiyaan yeeda idan ku maani dhibaatada bilaantaan masaakin wili wayn in dheer dad aan rakaab aan wadi oo aan dadka aan wadi kumid hay yah barsiy tinjare meel raay ooriyan baawurka ku degtay dhul ku fadheeti madii fadheeti hadda abaalan ku sameeyne gaarigaada fuul hadii kala ahay naftan ku dhaafinayna anti leeri un garbooji ha kumanay baawurkii la ku nagay walaayo oo kale markuu shabab raadis ma laaji tradisan aragni unda siyaasi amiin dad muwaadan ay jirka shaqeeyaan hatan hoob caafimaad qabno naftani jirta ka shaqeey doon laakiin dadka oo tuuta un dartaan an galadan oo dawladda ana leeyin oo meel raay siyaasadiin la walwal bile oo hatan wal gibir itroogdoon oo suubiyana suubiyahay aan ku hunna wal dareer doonona ma eh hoo lanki dareer si fadoon miin dareeras markuu way ogaada sana dadka reer koofar galbeed oo baawurtu wadaayeen amise maamulka siyaasiyiinta ee Mike Otsadaane waxyeelaha oo meel raay dadna maxmuud ee unanay suubi in si kulul unku hadalana meel raay ee ambaarayaan oo ka dhidhiyaan adduunka maxkamadda aan ka sareeyta maamulka federaalka ee heer heer dhiban galana walwalbalana maamulo ana meel raay dad oo rayid isku dareero meena shimbir duur ha ku bahimiin dad ma tilow leena way sheeganaayeen waxyeelaha wasaaradda gaashaan dhig la hadal uu nunu guray wasaaradda gaashaan dhig uu siyaasi miin mu qodalan laakiin dadan in ku hadale waxyeela dadna maxmuud gobolka hiiraan qaasatan degmada matabaqna in ku suubi wal bil aadanimada ama saqaynuunka islaamka qaado wal ku baxsan in ay suubi way sheeganaayeen lanka siyaasi isku sheego mise sirkaal qaran ah leh oo cadaalad diinti iyo meel raay sharciga islaamka in dadku maamul u tuutaan galadi waana gabar siiyay tanjare siyaasad walanka uga in dhoola in maana leef gara ahaayo madax furasho ku qaadahay saas dawladnimo maana dhawaayahay wal eedanku hugno salaamu calaykum wa raxmatullaahi taala wa barakaatuh.